لكن ما تعرف وش يجيو والله حرص وايدين ديار ويدو صور وينيا هذا حتى كرسي جيس هذا طان ويدا كعاجي جرن وعي إنه كصبحه قدرنا وعي حتى إلى هيك كعب سوعي وايوم مركز مشهر قادر الصو دمبيل بعد لقى سام مركز واجب كايو قدر بقيها رمها قدها حسب جا معارض كايو وضني مدني محمد فارح عبدي أو رباهنت كلها اللي مجال هذا هرجيسا يا كتشو هبي هذا الله كسو يري قار كم إذا وزير هذا حكومة دم دحوينا بيحي هو معلمي وجود دم بيجي دليل كل دوان وشيدين يجي حسب هذا معارض كسومالي لانكارهان حسب جا وضني مرشح محمد فارح عبدي هيا الله قضى هذا كلها اللي وزيرك ترسل حكومة سومالي لان أو رباهين تلها اللي يجي إسلام أركان دليل يجي ما لحظة وجود صريح حسب جا معارض كايا وضني وحاس كسو دوا بحيي رواغيه نتي آد وفربضن مدة سداد عشاء وحنا نركني وسيره لسوك اللي في ووحنا شقدو دي هاي كهلا يا أو أنت لو سو سميس كتشوال ما علم بلقولي نين حلا وسيره ده سو يجي سكوف في العادي إن إيش هادنا يجي سو ده بيني يعني وحنا نركني سين وسيره لبدي سنادات إلو كردية مرام باي كأنه وأركنا قلنا استند باركو قمرنا طور لبدي طور الشباب وحد أركي سوك لها ترى من ذا مد كلاله لبدي استند هو شرعي وواحد لقنا قرية يعني ما شرته ولا بتشوا بود أو كلتوا ولا بحد هذا أوجي سبين نيس بروني وحد أركي سي وسير له وهذا هذا كمان ديارنا هيا الباب ده يدوي فريجه oo caqabad badan bay murakeen ugu keentay oo danta Soomaali wax ku jirtaa in la wada hadlo albaabka madaxweynuhu u furay kaay guru furay diyaar baan u nahay hadana nagas deegi wax arkaysi wasiir kale oo arsir isagu afkiisa waliba waa saayid oo wax ku hadlaya mid isaga gaar dhabarka bal loo soo taabtay oo wasiirka boosay iskaashiita wuxuu ku leeyahay ween wax aliyaale wax wada hadal la yiraahdo ilaa ay ka noqdaan sharciga ay nimankaasi sheegeen wax wada loo furin ma jirto marka ninkaasi anaga noo jawaabi maayo laakiin wasiirkaasi uu jawaab yahay u leeyahay waxaad ku hadlaysaa waxba kama jira cagaadka keentaadeer cid aan nagu la hadlaynaa ma jirtaa anaga meesha haysanay wasiirka kalena wuxuu la hadlayay wasiirka hore muddada ka hadlayay labada sano ee muranka keenay waxaad arkaysaa mid isagu waxanba ka darano agtiisa lagu dhimanayo xumadda agtiisa ku leenayso lagu leeyahay dadka ku leedayaano baaraasitimoola dadka ay u jeefaano mas'uuliyadii si gabayo shaqadii si sharciga ahayd ee ummadu mushaarka ku qaaday way garan waayay inuu ka soo baxo gudana waayay hatta ilaahay kaga cabsan waayay waayo markad mushaar qaadanayso dhimbiil baad liqaysaa markad waajibka ay gudan weeyo oo isaguna ka hadlayaba wadani cida laga dooran doono waa mushkilad kale oo fool xun fool xun fool la yaabsa hadda isagu waa kulmiye waa wasiirka xukuumadda ee musabbixu shaqeeya wuxuu ka hadlayaa wadani xirsi baa laga dooran doonaa ali yaali wax uga 15 oo ninka ku kalifay uun aan ahayn inay wadani gebigooduba ku riyoonayaan oo markii horkii weynaa weyn ogeyno lahaa xirsi maxaa loo keenay meesha dhammaan wasiiradu wax ku wada sakraasay in xirsi baa sidana waxay iska wada jeclaadeen halka xirsi joogo inay wada yimaadaan laakiin ma taana u sheegayo wallahi xirsi waa idin diyaar uu idin soo dhaweynaya haddii xataa kursigiisa doontaan uu idin ka kacayaa waayo de mushkilad aan wadani habayd kuma dhicin jacayl aan wadani hanayd ma hayo wadanina diyaar buu yahay cid kastoo ku soo hungowda siyaasadda kulmiye cid kastoo ku soo hungowda hoggaaminta kulmiye cid kasta oo runtii niyad jab iyo qalbi xumo kala timaada cid kasta oo kala yacni waxay filaysay filan waa ay ku filan waa ku dhaco wadani diyaar buu yahay waayo wadani waa xisbiga isbeddeldoonka waa halka dadka loogu dhayo boogaha maamul xumadu ka soo gaadho waxaa idinka qurux badnayd dad ka sheekeynaysaan jawaabta wadani maalintaasa waa sharci labadii sano la kordhiyay iyo sharci maaha wadahadal baan ogolay iyo ma ogoli idinku aad isku wada duqeynaysaan waa nin walooba intii aad xilkan haysay 5 sannadood wixii ummadana u tartay la soo bandhigtaa ma horta idinka qurux badnayd axmed daahir nuux maxamuud telefishinka caalamiga ah saham hargeysa